in ay ka baxaan ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan deegaanka dhulbahante iyo fiqshini maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka si loo helo nabadgelyo daris wanaag iyo wada noolaansho deewarkii waa la shirka waa la furay gudoomiyaha inoo furay kelmadii wacdi ahayna waa qaadanay marka insha Allah waxaan inoo akhriyaa warmurtiyadkii gudiga ay ka tashiga dhulbahante iyo fiqshini ee gobolka Sool ujeeddo warmurtiyad waxa shir isugu yimid qayb ka mid ah simada ugaasha culimada oo diinka aqoonyaanka dhalinyarada iyo dhamaan qaybaha bulshada ee dhulbahante iyo reer fiqshini taariikhdu markay ahayd 6 bisha ilaa 8 bisha shirkaas oo lagaga tashanayay aayaha xasiloonida badqabka iyo jiritaanka ummada SSC gudigu markii yeelatay kulamadoodii ugu horeeyay qiimeysan xaaladda waddanka ayna aragtay kacdoonka shacabka dal iyo dibadba markay aragtay fashilka amniga gobolka ee ka yimid muddadii Soomaaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka markay aragtay dilalka joogtada ah ee xal aan loo haynin markay aragtay tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdaba jooga ee loo adeegsaday dadka shacabka ah markay aragtay go'doominta iyo ixsaarka ay sameeyeen ciidamada Soomaaliland ee ku hareereysan magaalada Laascaanood markay aragtay diidmada shacabka ee maamulka Soomaaliland markay aragtay quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee ku soo wajahan magaalada Laascaanood markay aragtay qaxa iyo barakaca sida hawliga uga socda magaalada waxay go'aamiyeen lambar 1 gudigu waxay u tacsiyeenayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay waxay uga barayaan caafimaad iyo badqab lambar 2 waxay gudigu cadeynaysaa in wixii khasaare ka dhacay magaalada Naf iyo Maalba uu mas'uul ka yahay maamulka Soomaaliland lambar 3 in ay ka baxaan ciidamada Soomaaliland ee aan u dhalan deegaanka dhulbahante iyo fiqshini maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka si loo helo nabadgelyo daris wanaag iyo wada noolaansho lambar 4 waxay raali ahaada lambar 4 in dhulbahante iyo fiqshini loo madax banaaneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo lambar 5 in amniga iyo maam lambar 4 weeye in maam in dhulbahante iyo fiqshini loo madax banaaneeyo taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo lambar 5 in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas'uuliyiinta dhulbahante iyo reer fiqshini si ku meel gaara lambar 6 inay shir isugu yimaadaan isimada uqaasha culimada siyaasiyiinta aqoonyahanka ganacsatada qurba joogta iyo qaybaha bulshada ee dhulbahante iyo fiqshini si looga tashado masiirka iyo aayaka tashiga iyo mustaqbalka ummadan lambar 7 inay ciidamada banaanka jooga ee dhulbahante ku sugnadaan goobahooda kana war sugaan talada dhulbahante iyo reer fiqshini wax galalaasaana aysan geysanin lambar 8 in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca loona turo dadka shacabka iyo bulshada ku nool lambar 9 in dadka shacabka ay isdejiyaan qaxana joojiyaan kana war sugaan shirweynaha dhulbahante iyo fiqshini lambar 10 in shacabku ilaaliyaan hantida ummada mid guud iyo mid gaarba dhamaantid lambar 11 gudigu waxay cad ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagal daacin ku haysa talada dhulbahante iyo fiqshini lambar 12 gudigu waxay u mahadcelinayaan garaajaama garaad Ismaaciil oo qayb oo qabanqaabiyay shirkan qayb lixaadna ka qaatay xaaladda gobolka dhammaad waana mahadsantay billahi tawfiq 12 ka qodobay